waan baqaynay wadnahan farta ku haynay waxaanu islahayn armay colaad iyo dagaal iyo qori ina geliyaan madaxweynaynu dooranay haddaysan jirin duruufo beddela shanta sano doorashada lagu qabto maxay ahayd waxay ahayd waxaynu samaysanay xisbiyo waxaynu u cayaynay 10 sano waxaynu ugu talagalay inay laba doorasho madaxweyne ku galaan waa nasiib xumo inaynu aragno in la yiraahdo iyaguna geli maayaan aniguna waan gelayaa waana kororsanayaa waxaanu idin leenahay xil weyn baadna saarteen golaan u joognaa waadna asturteen maanta inaannu gacanta idin qabanno ayuu qorshe u ahaa ilaahay waa ina kala furtay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan soo dhaweynaynaa shirka ay beeshu qabsatay waxaan u nimid shirka oo aan u nimid goobta markii aanu maqalay in beeshu shir qabsanayso oo nalagu marti qaaday oo la yidhi beeshu cabasho weyn bay qabtaa aan in yar isdhegaysanno beeshu cabasho weyn bay qabtaa qodobada ay soo saareen waan garan karnaa oo dhammaanteen waynu garanaynaa waxa kalifay haddana waxaanu arkaynaa run ahaan inay yihiin tudhaale ay soomaalilandu tudheen dalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadkeedaba ay u tudheen ayaa ka muuqata waan baqaynay wadnahan farta ku haynay waxaanu islahayn armay colaad iyo dagaal iyo qori ina geliyaan waxaanu u nimid xubnaha iyagaa golaha wakiilada aad arkaysaan haddii qodobo adagi inagu soo baxaan inaannu gacanta qabanno oo aanu nidhaahno noo daaya sharciga aynu dhiganay ayaynu ku saxaynaa waxa khaldamay oo aanu gacanta ka qabanno waxa ilaahay mahadiisa inayna xil furteen iyaguna isxil furteen sida la sheegayna beeshu tudhaale badan oo Soomaaliland iyo deegaankeeda iyo dadkeeda ma aha markii koowaad ay muujisay waxaad la socotiin waxaynu dooranay waxaynu noqonay dal madax bannaan dastuurkeena waxaa ka mid a qodobada ugu muhiimsan ismaqalka wada tashiga iyo isu tanaasulka iyo wada xaajoodka ayaa ka mid a qodobada ugu muhiimsan dastuurkeena waa qodobada aynu ku dhisannahay waxaa loo baahan yahay oo mar walba muhiim ah in khilaaf marka uu yimaado loo noqdo qodobadaas oo aan laga tallaabin waxaad la socotiin inaanu maalintii dhaweyta geynay mooshin golaha wakiilada run ahaan qodobadii ku qornaa golaha mooshinkaas aanu geynay waxaan ahaa xildhibaankii dhiibay mooshinka goobtana ka akhriyey muhiimaddiisu maxay ahayd waxay ahayd madaxweynaynu doorannay haddaysan jirin duruufo beddela shanta sano doorashada lagu qabto maxay ahayd waxay ahayd waxaynu samaysanay xisbiyo waxaynu u cayaynay 10 sano waxaynu ugu talagalay inay laba doorasho madaxweyne ku galaan sidaasaynu u qorsheynay maxaynu 12 uga dhigi weynay maxaynu 13 uga dhigi weynay maxaynu 98 uga dhigi weynay muhiimaddu waxay ahayd xisbiyadaa soo baxaya ee ragga damaca leh ee ururada maanta u tartamaya ee doonaya inay xisbiyada noqdaan berrita caqabada ku noqon doonta ee aad arki doontaan iyagoo ka qaylinaya inaanu sii xallino in xisbiga soo baxaa laba doorasho madaxweyne inoo galo waxaanu nidhi haddii madaxweynaha la kordhiyo duruuf kasta ha timaadee xisbiguna labadiisii doorasho waa inuu galaa waa nasiib xumo inaynu aragno in la yidhaahdo iyaguna geli maayaan aniguna waan gelayaa waana kororsanayaa waxaanu idin leenahay xil weyn baadna saarteen golaan u joognaa waadna asturteen maanta inaannu gacanta idin qabanno ayuu qorshe u ahaa ilaahay waa ina kala furtay wixii inaga khaldan waxba ka hakran mayno danaha iyagii iyo reeraha iyagii waxaanu uga nimid inaannu qarankan waxa aanu qaban karno ku siyaadino waanuna saxaynaa ha naloo dulqaato hadalkuna marka meesha la yimaado wuu inaga tarmaa
intaa inaan hadla ma doonayn salaadiintii ugu qiimaha badnaydan way noo fadhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qodobada aad soo saarteenna. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa tuuraale qaran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.